wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Umar Cali Cabdullaahi ayaa maanta kormeeray isbitaalada magaalada Berbera isagoo soo indheeyay goobaha caafimaadka iyo goobaha lagu daryeelo dadka bukaanka ah waxaana goobahaasi warbixin ka siinayay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo agaasimaha maamulka isbitaalada magaalada Berbera halkan aan joogno waa isolation number 1 ama halkii ugu horeysay karantiimada ka bilaabantay dumarka afar sariirood baa yaala iyo qalabkoodii oo dhan wixii adag ay u baahnaayeen oxygen's shaqaalahii wixii loo tababaray si loogu badbaadiyo dadka maxuu ahaayay inta ay bogsanayaan kan waa qaybtii ragga waxa yaala 7 sariirood oxygen-tii oo dhameystiran AC-yadii iyo shaqaalahii loogu talagalay afaraadta ka saacadood dabku u taagan yahay shaqaaluhuna shifti bay galaan oo u galaan shaqaala gaar ah shaqaalaha ka shaqeeya meelaha kale aan ahayn weeyaan si aan xadunkii loo fidin shaqaalaha halka ka raw waxa weeyaan halka ka soo gala shaqada masuuliyiinta heer gobol iyo heer degmada gobolka Saaxil ayaa iyaguna ka warbixiyay xaaladda COVID-19 ee gobolka Saaxil iyaguna sheegay inay had iyo jeer heegan ugu jiraan sidii ay uga hortagi lahaayeen isla markaana ay dadka ugu wacyigelin lahaayeen xanuunkaasi halista badan waxa sharaf weyn baa noo tahay mar labaad inaad nagu soo booqato gobolka Saaxil ee magaalada Xisbi Berbera iyadoo u jiro cudurkii ka hortag cudurkii COVID-19 diyaar garowgiisa oo culays wadan runtii qarankana ku haya ee dunida oo dhan ku haya aad iyo aad baan intii Italka ay ahayd u diyaar garowna anagoo isku duuban waxna aad iyo aad hortaga ugu amaaneyna shaqaalaha caafimaadka ee gobolka wasiir waxaan ku faraxsanahay kaalmada aad ka sido gudida heer qaran ee COVID-19 ee aad u sido degmada Berbera ama gobolka Saaxil baad u sido aad baan ugu faraxsanahay waana ku soo dhaweynaynaa keenaya ku celcelinaya qof kasta oo masuula oo kamida masuuliyiinta dawladda waa xil iyo masuuliyad saaran in bulshadiisa hoos u eego oo ilaaliyo ma aha wasaaradda caafimaadka in lagu haleeyo ma aha in lagu canaanto gudida heer qaran sida loo wada eclaamiyay dadaalka waan sii wadaynaa wixii la hayo unba kolba la iskaasiinaya Berbera waxba ka soo degaan lagu haleynin hana laga warhayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Umar Cali Cabdullaahi oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa uga mahadceliyay masuuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka isbitaalka sida heeganka ugu jiraan ay uga hawlgalayaan ka hortagga xanuunkaasi isagoona sidoo kale ku wareejiyay deeq qalab caafimaad masuuliyiinta caafimaadka ee gobolka Saaxil waxaan aad iyo aad ugu amaanantihiin oo mar walba aan tusaale soo qaadanaa isku duubnaanta iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa laamaha kala duwan ee dawladda iyo sidoo kale sida bulshadu ay ugu heelan tahay waxa qabsiga iyo iska warhaynta iyo in gacanmida ee lagu waajaho dhammaan dhibaatooyinka iyo mushkiladaha soo waajaha ee bulshada aad baan idinku mahadcelinaynaa halka waxaanu sidnay waa ilaa MCH-da gobolka ku yaala dhanba wixii shaqaalaha caafimaadka ay isticmaalayeen ama ha noqdo mask ama ha noqdo gloves ama ha noqdaan waxyaabihii kale qof marka dawooyinkii oo qayb ka mid ah markii horeysana ma aan u sheegnay markii labaadna u dambeysay mid noqon mayso laakiin bishan lixaad ayaan ugu talagalay in lagu hawlgalo sidoo kale masuuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo ah gudida sare ee COVID-19 ee gobolka Saaxil ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka kala wareegay deeq raashin oo loogu talagalay dadkii uu saameeyay xanuunka coronavirus deeqdaasi oo loo qaybin doono in ka badan 2800 qoys wasiirkii caafimaadku halkan ma tabarayo tirada guud ee gobolka oo ah 3700 oo qoys raashinkii la siinayay kuwaasoo dad cayiman oo qorsheysan qoraalna aan wasiirka u gudbinay waan kala wareegi doonaa maanta hadii aan ka dhigo waa gobolka oo dhan degmada waa 2800 oo qoys weey marka waxaan ugu mahadcelinaa wasiirka 3700 ahaa waanu kaa gudoonay sidaan liistada idinku wareejinay dhammaantood dadkaasi waxay ahayn dad gaara ayaa la siinayo loogu talagalay dadkii uu saameeyey maxaan ku dhahay muddadii xanuunka COVID-19 ku jiray dadkii uu saameeyey ee kategoriga aad noo soo qorteen ee tiraadaan dadka noocaya ha la siiyo ayaa ku jira waxaa ka mid ahaa macallimiintii waxaa ka mid ahaa dadkii madarasadaha dhigayey imaamyadii iyo masaajidada madarasadii waxaa ka mid ahaa dadkii iskuullada ka hor iibinayey
ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo isaguna faahfaahin ka bixiyay deeqdaasi raashinka ee uu ku wareejiyay mas-uuliyiintaasi dalka oo dhan baa raashin baa laga qaybinayaa wajiga koobaad waa 20,000 oo qoys gobolka saaxil hadda waxaa loo qaybin doonaa degmada berbero oo 2,800 oo qoysa iyo degmada sheekh oo 900 oo qoys isugoyntuna waa 3,000 iyo 700 oo qoys degmooyinka haleena waxay raaci doonaan muxuu wajiyada dambe soo socda sida la sheegay waxaanu aaminsanahay baahida lamada gaari karo laakiin de kolba intii ugu liidatay la isleeyahay hadda culaysku iyaga si gaar ah u saameeyay ama go'aamadii la gaaray ee qaran ee islaa xanuunka ka qabta ayaa iyaga maxamed abdullahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera